Hayat Market ayaa qiimo dhimis qaybaha suuqa u sameeyay macaamiishiisa taasi oo laga gol leeyahay in bulshada Soomaaliyeed ay helaan badeecooyin raqiis ah. Qiimo dhimistan oo bilaaban doonta 31 bishan Agosto oo ku beegan maalinta barita socon doontana ilaa 7 bisha September ee soo aadan ayaa waxa macaamiishu ay ku heli doonaan dhammaan badeecadaha lagu iibiyo suuqyada Hayat ee ku kala yaala degmooyinka gobolka Banaadir. 4 xarumood ee suuqa ee ku kala yaala degmooyinka Hodan Wadajir iyo Bondere ayaa macaamiishu ka heli karaan qiimo dhimistan. Madaxa suuqgeynta Hayat Market ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa qiimo dhimistan ay u sameeyeen macaamiishooda. Sida caadada ahayd Hayat Market bil walbaba suuqyada waxaa la geliyaa qiimo dhimis. Maanta ayadoo halka aan ka duulayno waxaan qiimo dhimista ka bilownay 31 bisha Agosto ilaa waxay soconaysaa bisha September 7 taasoo oo go'an leenahay in macaamiisheena waqti ku filan aan siino ay ka faa'iideystaan si ay ugu dukaameystaan dukaamadeenna ama suuqyada Hayat Market ee ku kala yaalo degmada Wadajir gaar ahaan area Bulxubey iyo degmada Hodan qaybtiisa digfeer mid ku yaala iyo qaybta isgoyska Talaax iyo degmada Bondere midka ku yaala saad daraadeed 4 xarumood ayaan ugu tala galay inay bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan iyo hareeraheeda si habsami leh ay uga adeegtaan ugana faa'iideystaan qiimo dhimistaas waqtigaas xadidan soconayso intaas kadib waxyaabaha aan gelinay qiimo dhimista hadii dhinac laga fiiriyo waa suuq oo dhan si gaar hadaan u taataabto waxa kamid ah qayb kamid ah foodka oo kale qayb kamid ah bariisyada qiimo dhimista ay ku jiraan cabitaanada soft drinks kale yiraahdo ayagana qayb ay ka yihiin kama marno oo ku darso wali laf dhabarka ganacsiga Soomaaliya ee ah hilibka duwaan la ka ariga ka lo'da ka geela inta Hayat Market diyaar ayuu ku yahay waxaad ka heli kartaa soo noocyo kala duwan isku jira oo ah qayb biskeeti ah qayb oodkac ah qayb laf leh qayb aan laf lahayn inta Hayat Market ku diyaaris waad ka helaysaa si lamid ah waxa kamid ah agabka nadaafada oo qayb kala duwan waliba faleefaro qurux badan oo cusub oo new arrival ah yaalaan ay sagana waad ka faa'iideysan kartaa oo 200 ayaan ka dhignay san hoosan u dhignay si ay bulshada uga faa'iideystaan si lamid ah cosmeticska ayaa qaybka asagana waa caraftii iyo udugii iyo shaambooyinkii iyo kareemadii nooc iyo saabuunadii noocyahaas kala duwan oo dhan ayagana waxay ka mid yihiin qaybta qiimo dhimiska ay qayb ka yihiin si lamid ah waxa kamid ah maacuunta ayaa qayb kamid ah iyo decorationka agabka guryaha lagu qurxiyo ayagana qayb waxay ka yihiin waxyaabaha aan gelin qiimo dhimista oo 200 ayaan hoos u dhignay furniture-ka ayaa qayb ka ah oo ah hadii online kuraasta xafiisyada kuraasta guryaha roogaga barkimaha barleeyada waxaas oo dhan ayagana qiimo dhimista ay qayb ka yihiin waxa kale oo qayb ka ah dharka caruurta oo hadii aanlaan ciyaal yararka iyo gabdhaha yararka ah intaba qiimo dhimista ay ku jiraan waa 300 taasoo oo uljeedkeedu uu yahay in awlaada Soomaaliyeed ay fursad u helaan Hayat Market fursad u siiso inay ka faa'iideystaan Hayat Market mar walba waxay u taagan tahay ka farxinta ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo waaxidiisa marka dharka caruurtana qayb ayuu ka yahay iyo waxaan ka marnay kabahooda kabaha ragga kabaha dumarka dharka dumarka dharka ragga intaba ayagana qiimo dhimis ay ku jiraan waliba dizaynadii u dambeeyay iyo last modelkii u dambeeyay ay Hayat Market idin keentay idinkana waxaan leenahay imaada oo ka faa'iideysta qiimo dhimista Hayat Market ay sameysay si lamid ah stationery-ga ayaa qayb kamid ah maadaama iskuulaadka ay furmayaan waxaan garowsanay inaan ku darno boorsooyinkii ardada iyo muqararaadkii iyo wixii la halmaalay oo dhan waxbarashada ayana qayb ay ka yihiin qiimo dhimista agil 200 ayaan hoos u dhignay sida daraadeed Hayat Market mar walba waxay u taagan tahay in bulshada Soomaaliyeed baahiyahooda ay daboosho waliba xilliyada ugu fiican ayaa waxaan gelinaa qiimo dhimista oo ah bisha koodeeda ama bisha dhamaadkeeda ilaa bisha toddobadeeda ayaa u geynaa sidaa daraadeed waxaan rajaynaynaa gobolka Banaadir dad ku dhaqan inay ka faa'iideysan doonaan ay booqan doonaan afartan suuq ee ku yaal gobolka Banaadir magaalada Muqdisho inay booqan doonaan oo ka faa'iideysan doonaan ayaa rajaynaa insha Allah ta'ala marka waxaan leeyahay ka faa'iideysi wacan soo na dhawaada Zakariya Axmed Muuse TV Shabeelle Muqdisho.